assalaamu calaykum waxaan in badan maqalnay iyadoo laga waramayo nebiga sala allahu calayhi wasalama hooyadii dhashay iyo hooyadii nuujisay balse waxaa aada u yar inta laga waramay nebiga sala allahu alayhi wasalama aabihiisa maxay ahayd qisadiisa maxaa loogu bixiyey naaneysta ah dhabiix sidee buu u dhintay isagoo dhalinyaro ahaa xaggee buu ku dhintay muxuuse u dhintay ma wuxuu ka mid yahay ahluljannaha mise wuxuu ka mid yahay ahlunaarka muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su-aalahaas iyo kuwo kaloo badan daawasho wacan balse ka hor intaanan bilaabin haddii aad nagu cusub tahay fadland ha iloobin jannalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiira geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga cabdullaahi binu cabdulmudalib oo ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalama aabihiisa ayaa wuxuu ahaa dhammaan walaalihiisa midkii uu ugu jeclaa aabihiisa oo ahaa cabduulmudalib waxaana la dhalatay sagaal wiil iyo lix gabdhood wuxuu waalidkiisa u guuriyey haweeneydii ugu sharafta badnayd haweenkii joogay xilligaas oo ahayd aaminata bintu wahab waxayna uurkiisa u qaaday ashrafulkhalqi oo ahaa nabiyullahi muxammed calayhi asalaatu waassalaam balse nasiib darro cabdullaahi ma uusan soo gaarin dhalashadii wiilkiisa wuxuu dhintay ka hor inta uusan arkin cabdullaahi ayaa waxaa lagu naanaysi jiray dhabiix oo micnaheedu tahay kii loo niyeystay gowraaca sababtan naaneystaas loogu bixiyey ayaa waxay ahayd aabihiisa oo ah cabdulmudalib oo ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalama awowgiisa ayaa wuxuu horay nidar u galay haddii wiilashiisu ay gaaraan toban wiil in uu mid ka mid ah ku gowrici doono kacbada horteeda isagoo ugu dhowaanaya rabbigiisa wuxuu dhalay sagaal wiil markii uu dhashay cabdullaahi oo ah nebiga sala allahu calayhi wasalama aabihiisa waxay wiilashiisa noqdeen toban wiil waxaana waajib ku noqotay in uu fuliyo nidarkii uu horay u galay markaas buu carruurtiisa u sheegay nidarkii uu horay u galay carruurtiisana waa ay ku waafaqeen in uu fuliyo nidarkiisa markaas buu wiilashiisa magacyadooda midmid gooni u qoray kadibna wuxuu bilaabay in uu qorituur u sameeyo markaas baa waxaa u soo baxay magaca cabdulaahi oo ah midkii ugu yara ee uogu jeclaa carruurtiisa markaasbu wuxuu isku keenay ahalkiisa oo ah quraish kadibna wuxuu u sheegay nidarkii uu horay u galay iyo in uu doonayo in uu gowraco wiilkiisa balse abtiyaashiisa iyo quraysh cuqaasheeda ayaa u diiday oo uga hor istaagay in uu fuliyo arrinkaas markaas buu wuxuu weydiiyey maxaan ku sameeyaa nidarkayga sideese ku raalligeliyaa rabbigayga markaas bay haweenay u tilmaantay in uu isbarbar dhigo canugiisa iyo toban geel ah oo kadibna uu u sameeyo qorituur waxay tidhi haddii uu qorituurku ku dhaco cabdullaahi waxaad ku siyaadinaysaa toban kale oo geel ah ilaa uu alle subaxaanahu wa tacaala ka raalli noqdo markaas buu qaatay ra'yigeeda ka dibna wuxuu qorituurkii ku dhacay wiilkiisa markaas buu ku daray toban kale wuxuuna mar kale ku dhacay wiilkiisa sidaas buu ku waday in uu marba toban geel ah ku daro ilaa uu ka gaarsiiyey boqol geel ah markii uu halkaas marayay ayuu qorituurkii ku dhacay geelkii markaas buu wada gowracay geelii dhammaantiisa si uu ugu furto nidarkiisa cabdulaahi ayaa markii uu noqday nin dhalinyaro ah wuxuu noqday nin ganacsade ah si la mid ah rag badan oo ka mid ahaa qabiilkiisa quraish kadib markii uu guursaday aaminata bintu wahab oo ay uur u qaaday ayuu ganacsi u aaday bilaadu shaam isagoo hogaaminayay koox safarey ah wuxuuna xilligaas ahaa wiil dhalinyaro ah cimrigiisuna wuxuu ahaa mid shan iyo labaatan sane jir ah wuxuuna waday quraysh xoolahoodii ganacsiga markii uu ka soo laabanayay ganacsigiisa ayaa waxaa ku dhacay xanuun aad u daran isagoon weli soo gaarin magaalada mako oo waddada ku sii jiray markii uu soo gaaray madiino ayuu ku degay halkaas oo ay, ay deganaayeen reer abtiyaashiisa wuxuuna go-aansaday in uu halkaas sii joogo oo uu ka haro safareyda ilaa uu ka caafimaado hal bil markii ay ka soo wareegatay ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalama awowgiisa cabdulmudalib si u diray wiilkiisa xaarith si uu u soo ogaado waxa uu ku sugan yahay wiilkiisa nasiib darro wuxuu u tagay isagoo geeriyooday oo lagu duugay meesha loo yaqaano daarun nabikqha oo ku taalay reer abtiyaashiisa agtooda cudur ayaa dilay isagoo weli wiil dhalinyaro ahaa waxayna xaaskiisa aaminata bintu wahab xilligaas caloosha ku siday nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam uurkiisa oo ahaa laba bilood wuxuuna cabdullaahi ifka ooga tagay shan xabo oo geel ah iyo xoogaa ari ah iyo jaariyad xabashi ahayd oo lagu magacaabi jiray baraka waxay riwaayadaha qaar sheegaan in tani ay dhacday markii uu nebigu sala allahu calayhi wasalama jiray laba bilood waxaa kaloo jira kuwo sheegaya in uu jiray toddoba bilood balse waxaa raajix ah in uu ku jiray calooshii <muchos> hooyadiisa markii uu dhimanayay aabbihiisa waxaa dadka qaarkood maskaxdooda ku soo dhacaysa su-aal ah xaxaggee buu masiirkiisu noqon doonaa nebiga sala allahu calayh wasalama aabihiisa ma wuxuu geli doonaa naarta mise wuxuu geli doonaa jannada waxay culimmada su-aashaas jawaabteeda ka yidhaahdeen dhowr qol oo kala duwan qowlka ugu horeeya ayaa sheegaya in uu naar galayo maxaa yeelay wuxuu ahaa mid alle subxaanahu watacaala u shariig yeelay oo caabudi jiray asnaamta qowlka labaad ayaa sheegaya inuu janno geli doono maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay ahlulfatraha ahlulfatraha waxaa loola jeedaa dadkii dhintay xiligii jaahiliga ama ka hor inta aanan lasoo dirin nabiga salى اllahu calayh wasalam ma aysan helin nebi hanuuniya oo xaqa tusiya allena wuxuu yihi subxaanah watacaala walaa taziru waasirat wizra uukhra wma kuna mucadabiina xataa nabcasa rasuula cidna lama saari doono cid kale dembigeeda qowmna ma cadaamno ilaa aan rasuul ugauga soo dirno qowlka saddexaad oo ah midka ugu raajaxsan ayaa sheegaya in la imtixaami doono maalinka qiyaamaha haddii uu ku guulaysto wuxuu ka mid noqon doonaa ahluljannaha haddii uu ku dhacana wuxuu geli doonaa naarta وحان الدليل أه هذا صلى الله عليه وسلم أؤها أما الذي مات في الفترة فيقول رب ما أتاني لك من رسول فيأخذ مواثيقهم ليطيعونه فيرسل إليهم رسولا أن ادخلوا النار fwaladii nafsii biyadih low dakhaluuhaa la kaanat calayhim bardan wasalaama wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam qofkii dhintay inta lagu gudajiray jaahiliga wuxuu dhihi doonaa ilaahayow aniga wax rasuul ah iima imaanin markaas bay alle dhaar ugu mari doonaan in ay ateeci lahaayeen rasuulkiisa markaas buu alle subxaanahu watacaala u diri doonaa rasuul si loo imtixaamo rasuulkaas ayaa ku amri doonaa in ay galaan naarta wuxuu rasuulku sal allahu calayhi wasalama yidhi allaha nafteyda ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye haddii ay rasuulkaas adeecaan oo ay naarta galaan waxay naarta u noqon doontaa mid qabow oo aanan waxba ka dhibin markii la imtixaamo kadib kuwii rasuulka amarkiisa qaatay oo naarta galay waxay geli doonaan jannada kuwii diidayna waxay geli doonaan naarta waxaan filayaa in aad ka wada faa'idaysateen qisadan haddii aad ka faaiidaysatay fadland ha iloobin in aada layge saarto oo aad usii sheergalayso asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka in aada sabskribe saarato si aada inoo dhiira geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam wsala llahu wsalam wbaaraka cla sayidina muxamadin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته